Bismillahirrahmanirrahim. Aku di Rambalia, Garo Udraya, Naman, Sarakish, Kashabeso, Kastamis, Kasomaliyad. Melo bagi Jogan, Naman Toku Began Lihi Lawatan Ka Jun, Oa, Maalim Ta Kastamis, Lihi Lawatan Ka January, Oa, Began Maalim Ta Kastamis Ka Dunka, Runti gudahan shaqalaha iyo horwadeenada iyo maamulada kala duwan ee customiska Soomaaliyeed ka shaqeeyo waxaan leeyahay Hambalyo waxaan u rajaynayaa inuu ilaahay raado sanadkan sanadkiisa kale customiska Soomaaliyeed oo horumar intan ka ballaaran gaara dakhliga ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda ay ka sugeysana mid aad u sarreeya inuu noqdo rajaynayaa inuu ilaahay raado.